Hiritaanka tababarkan darari lamada maalan ee la ka baraday arrimo xuquuqul aadanaaga in nidaamka doorashooyinka dalka may baa ku qayb galay markii la hakutaba ku qayb qaatayaasha xubno ku darari maamulka gobolka ee degmada Baydhabo gudoomiye ku xigeenada arrimo bulshada iyo maaliyadda maamulka degmada Baydhabo gudoomiyaga ururka haweenka gobolka ee gudoomiyaga maamulka degmada Baydhabo ayaa ku qayb galay hiritaanka tababarka Aadan Cali Aadan Carab gudoomiye ku xigeenka arrimo bulshada iyo ku xigeenka maaliyadda maamulka degmada Baydhabo Cabdifataax Wasiir ayaa ugu horeyn sharaxay faa'iidada bulshada u soo inlay tababarkan ee walyaabo iyo ka kordhiyaw lamadii hay'adadu ha gaban gaabiyeen oo wali waha kulankan qiimaha leh ha gaban gaabiyeen oo haytii dadkii linka tala galay in ku hadalaan arrimo doorashooyinka siin ku qayb qaadan lahayn haweenka iyagoo la ilaaliyaw hawl aadanaha marka muhiimad gaar ah in la ta in furitaanki iyo hiritaanki ba waxyaalihi isin maalanti shirkan la furaa isin ku faa'iideysateen ilaa hiritaan sheegay ka roogna muhiimad gaar ah in la ta marka wali eed siinka kama hadnagay sada sharafta leh oo isin ku doodan arrimo doorashooyinka ama iyagoo isin ashar ku barateen waxyaalihi hore ilaa hanbaaraday marka eedaas siinka kama hadnagaana hay'addii ha qaban gaabadii yaana ciidanka ma hadnagaana qudiyo maanaanta yaani la qari waxaaba oo maana inshaad ed yaani hun waa impayla haddii dib meel rajaynay markii konton migale kood konton bilaanta kood sam hadan wala kale maana inshaad shaal dheeraad ah xafado iyo shaal dheeraad doonan laakiin meel maana sama ka hadan edina ma sintin barnaamijkan quruxdo badan dadka qaban qaabiyeen mudane maxamed bashir iyo saaxiibki Cabdirasaaq oo arintan intiyo maana suurtageliyan ilaahay garwaqsi unan garwaqsiini laakiin maalmo qaadatay maana deegaanka muqsaayan dadka muqsaayan hob dada hooladan la rafaday dadka mushalka saayan dad oo maana cadaalad shaqeeyo dadan dadkan faa'iideeyan yani shaqeeyo yani eedan dadaalin amaanan dhirageliyan meel siinana maana mar lamaad mar saddexaad mar afraad tan inagada dadku lambar isin wala seen bari maana dadka kala sii bartan ida way buu gabdhii jaran wiilal qajaran dhalinyaro oo maana magaalada hangal ku qajaran injeeya walbara faa'iideya doorasho socota doorasho nafsiisa nidaam baahan ta system baahan ta protocol baahan akhlaaq baahan walbal maana may ba yani fayle talaabo kas maana akhlaaq leh gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bay maama Muraayi Ibrahim Madar ayaa ku hadalay madaxda xiritaanka tababarka iyo ka booridda ku qayb qaatayaasha iniyo ka dhaqmaan walyaabo iyo ku faa'iideysteen tababarka iyo ku baradeen eediyadan kama hasmin timka Mayr Raayus iyo Cadde Mayr Raayus ee barnaamijka mudatoob yoon dhamaantiyo eediyada Mayr Raayin kama hadnagaan Ilaahay subhaan qadirkee maxadle waylana walila siin sheegay asharada la siin sheegay siin mail fadeeni buugaga Mayr Raayus ee si dhamaystaan akhristaan Xasan Macal Axmed Biikole gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ayaa ugu dambeyntii ahiri maalintii la maatay barka la ka baraday xuquuqul aadanaaga iyo arrimo doorashooyinka dalka iyo isinku booriyay atasan ummada Soomaaliyeed atin gobolka oo joogtan state ko roogtan way ka shaqeeyaa sana yaani xurmada dawladdiin inay san galan siidan iyo dhowritaanka sharciga in galan siidan in ka ilaalidaan maala raayo subhaal qabiil faa'iido ma leh kansar waa haddii uu soo darjilay sharaf leey faa'iido leey soddon kun san yaa darje badan la qaadan lahaa laakiin dhimasho yaa ibaaha in qaxal ka qaaday baanta yaa ma darje la keenay walba mal keenay ha weel ka qaaday yaani darje markaa weel ka qaaday qax kufsi dhimasho dhac yaa iyo baraka yaani ma hay gaajo badan la qaaday faa'iido ma leh laakiin markii dawladda dhisanayta qaranka qahwatana ma jar kufsina ma jar barakaayna ma jar hore amerika saaday meelo ma hay gaalka naqadana ma jar dadka islaamka hay ontu ku qahay ulaadiyo barow bar way naqadana dad kristaan ah
dhibaatadaas dadka jeysdii ilaahay usii la xisaabtamay ayuumana aqaama dada jeysd mas-uuliga jeysdeen waxa weye ilaahay iyoo la xisaabtamay markay ummadda soomaaliyeed muslim ahayti ameerikana ma jeedna yurubna ma jeedna dhibaatada jeyti dhibaatadii bay yacni ka dhahaleena in diintii oo 11 wiilba hadalaan bilaanaan badan hadalaan kristaanaa naqday inta naqday meel u guro yacni haddii dowladda dhisanta qalanka dhisan yahay oo yacni ma ahay midnimada jarta qaranada soomaaliya heybaddii sharaftii karaamadii yacni ummadda soomaaliyeed iyo jarta yacni dadna lagna gaalma naqdo meel kale ma bahlayn soomaaliya gebi jeeba muslim waa ahlu sunna oo diin islaam yaa haysta marka dhibkun ilaahay inoo biina lan walba lama raqadoo tukuday ilaahay naqnaqadan lankii tukudaana salaad tukuday lankii tukudaana salaad tukuday hoob salaad tukutan ilaahay intuu dalka in muslimad ka dheer ilaahay dalka nabad ka dhig ilaahay ka dhig lan walba mas-uuliyada ka saaran waa ilaahay dalka adigii ma kani adiga sii haddii aad ilaahay nin tuun dulmo ka shaqaynta humanitis ka shaqaynta adiga baab aas dalkana ku guuras walma naqadaas tababarkan geekala ka gabagabay magaalada Baydhabo ee ka baraday arrimo xuquuqul aadanaaga ee doorashooyinka mayba taabagaliyay macadka CTR yadoona fuuday tii hay'adda Aysa Maxamed Noor Maxamed Abdullahi warbaahinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo.